مرحبا رحيم نحن بوقشة كل مد دبكي حالي كاعي سوق المجالة كسمايو نساد اللي نقوار كيسان خسارة انتو ليه هاي دبكان او سرار كيف نمكعي إلا يسد حد السعودي وحنو مهد علين يا مسؤولين تي كالك الدوانا او كقيب قاطي او نقل كان يددويني رير كسمايو او سوق قرمدي وحا ايدي اد حسدو مدن عيدة مدى امنيقة سيدا يارنتان اماريين way kaga hortageen dabkan inuu sun faafin awoodo isku geeyeen hantida shacabka badbaadiyaan ayagoo kuwa xun oo maareeyay inay sid dadban ugu faa'iideystaan ribayna ka hortagay waa arrin taariikhi ah oo ku abaalmarin doono hadii Alla idmo sida arkaysaan khasaaraha halkan ka dhashay waxaanu qaban doonaa gudi waa la qiimeyn doonaa dadka walaalaha oo halkan hantidooda wax ku soo gaareen waa la qaybsanaysaa dawladda Jubbaland iyo dadka reer Jubbaland iyo dadka Soomaaliyeedba khasaaraha gaaray siday ugu soo kaban lahaayeen wax baan ka baranay wixii hadda ka dambeeyay waa inay duqa magaalada Kismaayo iyo maamulka uu hoggaamiyo ay u hawlgalaan sida loo maareyn lahaa businesska iyo petrolka iyo baasiinka sida loo kala duwi lahaa aagaga ku habboon loogu sahmin lahaa in dibdimisyo la helo magaalada ku filan xali waxyaalaha ugu khatarta badnaa waxay ahayd xagga dibdemiska iyadoo booyadaha biyaha dhan aynu maaragtay gurmad lagu keenay in haddana dibdemiska uu hal noqday halkaana la ogaaday faa'iidada uu leeyahay marka sidaa darteed waxaan rabnaa in wixii hadda ka dambeeya casharkan ka baranayna ay noqoto inay magaaladan yeelato dibdemisyo ku filan oo ay u howlgasho loo howlgala dowladda Jubbaland sidii arrintaa loo meelayn lahaa ugu dambeynta waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan inta ka qayb qaadatay intay khasaaraha ka soo gaareen ilaahay bedel khayr qaba haasiyo iyadoo aan la qaybsanayno guddiga aan u qaban doono soo qaymeeyo dhibaatada baaxadeed intay leegtahay talooyin fara badan aan ka geli doono hadba masaa'ibtan dhacday sidii hadda kadib ay u soo noqon lahayn oo looga gaarsan lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.